waxaan ka soo jeedaa tuulo la yidhaahdo Galaad oo ka tirsan gobolka Qorxay degmada Qabidaar. Halkaasaan ka soo jeedaa ku dhashay. Waxaan ahay Itoobiyaan, muwaadin Itoobiyaan aan ahay. Waxaan ahay askari Itoobiyaan, liyuud boolis ah, dareteedu waa xidig leh. Waxaan ka tirsan ahay ciidanka gaarka ah ee deegaanka Soomaalida. Waxaan ka tirsanahay rejimentiga yahay oo sanay tornaad marka dareteedana la waxdiin lanahay. Waxaan ka soo galay xuduudka ee Mooyaale bishan hadda ku jirna koowgeedii. Habeenkii ay koowga ahayd laba noqonayseena Nairobi aan tegay. Afar habeen kadibna waan ka soo tegay Garissa nimid. Garissa markaa nimid niman iga soo horreeyey oo laba oo aniga maxaa haydaya la mid aha baa igu soo dhoweeyey. Guri ay degayaan oo qolay deganayaan baana ugu tegey. Halkaasaan maxaa haydaya la seexday magaalada waxba kamaan aqoonin. Xilli casara oo shanta galabnimo iyo inoo dheeraa iyo daqiiqado maasaa masan daqiiqadaha ma xusuusto. Xilligaasaa maxaa haydaya falka maaragtay filinay. Marka saas bay ahay nin la yidhaahdo dhabur magaca la igu sheegay ani maan aqoonin laakiin markaasaa la ii sheegay waan dilnay. Marka saas weeyaan labada nin ila socday mid waxaa la yidhaahdaa Takhaatir Aar Maxamed Daahir midna waxaa la yidhaahdaa Jamaal Maxamed Cali. Cabdiraxmaan, maadaama adigu cusbo oo ninka garanayn yaa tasiilaadka yaa ku tusa ninkaas nidaamka seedku heshay meesha labadaa nin maxay ahayd falka fulinay sibisan la socday xog kale markaan ma ahayn xog kale maan ahayn labadaa nin baa xog tahay. Waxaa dadka lay soo diray wuxuu ahaa alaab jirtay oo laba dhinacba taabanaysay in garanaysaa haddana banaanka maxaa ahayd aaka loo gudbiyo oo nala finu banaanka u gudbo oo banaanka maxaa ahayd lagula dagaalamo saasa maxaa ahayd ujeedada u wanaagsan soo dara ahay raac duniya heesa oo qolo walba maxaa ahayd ninka duqa markaa ka ah dadka si gaara wax kale loogu sheegay leeyahay raac duniyana maxay taageersan yihiin maxaa ahayd cabdi maxamuud heesa maxay taageersan yihiin maxaa ahayd maxay dadka raa dhacay حقيقة ها سامع لكن محاولة ما فكر على تو ما أعرف إذا في السوق جديد وح ما خير هي وانا كنت مش راضي في ما في استيقظ ولا في اللي تجوز ولا في ولا على الله نسيها بنا ما خير هي.